dhalinyarada aqoonyahanka oo tiro ahaan kor u dhaafay 54 zamanaanta aqoon durugsan oo leh cilmiga dhanka arrimaha bulshada muddooyinkii ugu dambeeyayna si gaar ah ugu toobaray ka hortagida sidoo kale xakamaynta cudurka saameynta baahan dunida ku haya COVID-19 garana dadka xanuunkan u nagul way qaybkiin caruurta ayaa saaka laga ambabixiyay xarunta wasaaradda si dhankooda uga howlgalaan gobolada ee degmooyinka dalka garabna u siiyaan dadka u nagul xanuunkaasi saameynta uu ku keenay gaar ahaan caruurta Cabdirashid Ibrahim Sheekh Cabdiraxmaan agaasimaha guud ee wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada ee qoyska Soomaaliland iyo sidoo kale Awale Maxamed Muuse agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada ee qoyska Soomaaliland ayaa bilow goorba faafayay ujeedada gaar ah ee kaleeyeen ama bixinta tiimamkan kooxdan badasha fadhida waa daryeelayaal bulsho oo muddooyinkii u dambeeyay wasaaradda iyo hay'adda UNICEF iska kaashanayeen oo tababaray u socdeen muddo ku jiray xaaladaha Afrika ujeedada markaa tababarka loo siiyay la isku yeelay runtii ay ahayd sidii aynu ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaan aynu jawaab uga bixin lahayn xaaladaha COVID-19-ka ee ku aadan caruurta iyo bulshada inta nugul tababar markaa fara badan oo ku aadan dhowrista caruurta iyo sida guud ahaan bulshada loogu adeego ayay kooxdan soo qaateen tababarada oo dhamaaday waxay maanta markaa diyaar u yihiin inay hay'adda UNICEF kaashanayna agabkii guud ahaan ay ku hawlgalayeen iyo qalabkii diyaar u yahay inay maanta wax ka dambeeyaan hawlgalino ay u dirnaan markaa 6 gobol iyo degmooyinkii soo raacayay ay ka hawlgalayeen oo ay ka qabanayaan hawlo ku aadan sidii loo dhowri lahaa caruurta maadaama waxa cudur xanuunkan COVID-19 uu sababi karo dhibaatooyin fara badan iyo tacadiyo soo gaaray runtii caruurta iyo bulshadaba waad ku mahadsantiin sidaad uga qayb gasheen kolay hol adag baa idin taala oo dalkiina iyo dadkiina aad u qaban doontaan oo la idin faahfaahin doono waxaan sidii ka tagayaa in shaqada la idin eegmaday maanta idin bilaabi doonta in noqoto shaqada dhexda iskaga geejisaan oo aad ugu soo adeegtaan bulshadiina idin baahan aad u shaqeynaysaan Warweynta Jaamac Xirsi Gaani wasiirka shaqo gelinta arrimaha bulshada ee qoyska Soomaaliland oo dhankeeda goobtaasi ka hadashay ayaa erayays ugu jiray dardaaran oo go'tsareen iyo sidoo kale dhiirigelin u jeedisay dhalinyaradan ee dhanka kale faafayn ka bixisay sida ka wasaaradan uga go'antahay inay garab siiyaan dadka u nugul xanuunka COVID-19 maanta oo ay tahay bisha June 14 waxay wasaaraddu diyaar u tahay inay ka hawlgasho dhammaan gobollada dalka biidnillaahi raxmaan iyada oo iminkana kuurgal u ah bulshada inteeda nugul ee ay iyadu si rasmi ah mas'uulka uga tahay oo ay kow ka yihiin caruurta iyo haweenka iyo dadka naafada ah kuwa laga tirada badan yahay dhamaantoodba waxa halkan hortayda fadhiya waa 54 xubnood oo bartay adeega daryeelka bulshada run ahaantii tababarka waxa u dheer waa arday intooda badani wax ka dhigta jaamacadda Hargeysa isla markaana wasaaraddu ay gacanta ku hayso iyadoo kaashanaysa oo ay ka taageerayso hay'adda UNICEF mar labaad baan u mahad celinayaa boqolka arday waxay u kala qaybsamaan 3 gobol Maroodi Jeex oo caasimadu ku taalo gobolka Awdal iyo gobolka Togdheer maanta waxa nasiib u yeeshay oo hawshan ka qayb qaadanaya 54 xubnood oo ka mid ah ardayda wax ka baratay jaamacadda Hargeysa kuwaasoo tababar dheeraad ah u qaatay sidii ay uga hortagi lahaayeen ama ay uga hawlgali lahaayeen bulshada uga kaalmayn lahaayeen gaar ahaan caruurta iyo haweenka la tacaalka ama daryeelka xanuunka COVID-19 waxaan leeyahay marka hore aad baad u mahadsantihiin sida aad ugu diyaar garowdeen inaad bulshadiina u adeegtaan idinkoo ku dabaqaya culunta aad barateen Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV Somali Cable Hargeysa